السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبات صاحب يال وحاد كسو لواتان برامج غاره وان كفران قين دونو حالد ودنك إيران يقودهان باريغا دحي جمعادي هادل صورد آفاي ودنك إيران وحال دورتي مدحوين عصب أو لغو مقعابو سعيد بساشكيان مدحوينهان أيان نقون يوه مدحوينه سدحاد أهنا متكي سقالاد مدحت النمذة ودنك إيران لين عكالة مكان فيرينو ومدحوينه سدحاد حزبiga loo yaqaan islaaxiga ama sida weyn uga aragtida duwan midka inta badan soo hoggaaminayay madaxtinimada wadanka Iran barnaamijkan waxa martay inoogu waa ustaad Mustafa Warsame Sabri Timcade oo ah nin dhalinyaro oo qoonyahan oo bartay culumta siyaasadda ee ustaad soo dhawow wadanka Iran si toosan barnaamijkan u galo wadanka Iran xaalado kala duwan oo wajahay arrimaha dibadda iyo kuwa gudaha ah jamciyada la soo dhaafay waxa la doortay madaxweyne cusub oo si weyn uga duwan ragii soo hoggaaminayay inta badan wadanka Iran shakhsigaas maxaan ka naqaanaa horta madaxweyne Mas'uud waa 70 jir dhaqtar wadnaha qalinka ah muddo 5 xilli oo kala duwan ayuu baarlamaanka Iran ka soo mid noqday waa nin dadka reer galbeedka iyo dadka wax taxleeliye dhahaan ku yar socod oo markii si loo fiiriyana wuxuu gacanka kula jira lug si marka u fiirisidna gacanka lagu kala baxsan yahay ninkani intuu ololaha ku jiray doorashadii kadiska ahayd madaxweynaha Iran madaabo madaxweynaha ku riyooday waxyaabihii uu ku dooday waxa ka mid ah in Iran saaxadda dunida ka qarsoonayd dib loo furo madaabo Iran wadan cunqabateen caalami iyo saarneed ahayd iyo in dib wada hadalladii wadamada reer galbeedka loogu laabto marka waa nin qunyar socda oo maasantahay maadaama ninkan uu aad siyaasadda Iran lagu maamulo oo in badan la dhigi karo marka qaar uu ka soo horjeeday rag ugu yaraan 6 ruuxana ay la tartamayeen fursadan hadda uu helay oo ah inuu hoggaamiyo gudanka Iran sidee bay ku suurta gashay sidii karnaa waxay ku suurta gashay ninkan si markii loo fiiriyo qudbadiisa qaar kood wuxuu aad ugu dhawaa hoggaamiyaha Ayatollah Ali Khomeini oo wuxuu dhahay talada ugu dambeeya wuxuu la laban doonaa hoggaamiyaha waxaad u qabtaa inay taageeradii hoggaamiyaha iyo nidaamka Islaamiga ka caanka Iran doorashooyinkii ugu dambeeyay saddexdii doorasho oo 2013kii 2014kii iyo 2014kii inay hoos u dhac ku socoto maxaa yeelay cunqabateynta caalamiga oo saarneed iyo wadankii oo markasta dagaalo banaanka ah Iran waxay dagaalo kula jirtaa Hizbullah ayay joogtaa Lubnaan waxay joogtaa Yemen iyo waxay joogtaa Syria meelo qaarkood marka dhaqaale darida caalamiga ee saaran Iran ayaa waxa ku kaliftay in Iran hoggaamiyaal isbeddel inuu Iran isbeddel degdeg ah uu ka dhaco ninkii la tartamay oo markii ugu dambeysay ee xilka isku imaadeen jamcadii Saciid Jaliili nin waxa uu ahaa in badan siyaasadda arrimaha dibadda ee Iran ama siyaasadda gudaha ee arrimaha Iran ku soo jiray dhanka kale waxa uu ahaa ninka ugu sarreeya ama ragga ugu sarreeya in badan ka soo shaqeynayay arrimaha nuclearka oo 15 cunqabateen la saaray labadan nin maadaama midkan uu ahaa nin Khomeini iyo nidaamka gudanka Iran si guud qatali uga sii dhow yani maxaas dhig kana labadan in maxaa la dhig kara uu kaga duwanaa ama uu kaga guuleysto ugu yaraan runtii waxaan is leeyahay biseelka shacabka Iran ayaa wax isbeddelka weyn keenay oo Saciid Jaliili waa nin xilligii hubka nuclearka Iran oo wada hadalladii lagu jiray dadkii aadka u hoggaami jiray ayuu kamid ahaa haddana xisbiga muxaafadka ka tirsanaa marka ninkan oo xisbi muxaafid ahayn ka tirsaneen tani waxay noqotay in wax badan isbeddel badan dadka Iraaniyiinta ay rabaan marka shacabka Iran ayaa doortay waana markii ugu horeysay xisbiga talada haya isbeddel weyn oo dhanka taageeradii hoos ku dhacay muddo 40 sano oo xilka wadanka Iran ay qolooyinkan diiniga ay haystaan si guud nidaamka wadanka Iran hoggaamiyo horta maxaan ka naqaanaa nidaamka Islaamiga Iran waxa uu soo bilaabay 1979kii xil markii xilkii laga tuuray Bahlawi nin la yiraahdo oo nin aad boqor ahaa oo aad ugu dhawaa reer galbeedka Mareykanka iyo Israa'iil xataa u dhawaa iyo wadamada Khaliijka kadib dad aqoonyahanno ah oo Khomeini iyo dad kale ayaa talada Iran qabsaday markaas waxay ku anducunayeen inuu ninkani shidaalka Iran si qaldan u isticmaalo noloshii Iran dadka sabool yihiin laakiin 40 sano ka bacdi waxa la dhihi karaa Iran wax gooni ah uma soo kordhin markii la fiiriyo furfurnaashihii iyo dhaqaalihii Iran iyo adduunyadii oo la dhiilgareysa marka gacanka Islaamiga Iran waxa uu si weyn uga soo horjeedaa wadamada reer galbeedka oo Mareykanka uu yahay Israa'iil oo sanadihii u dambeeyay waa ogaad wixii ka dhexeeyay Mareykanka iyo Iran iyo wixii ka dhexeeyay Mareykanka ee Iran iyo Israa'iil markii la imaado basashkan loo imaado waxyaabihii uu ku ololeeyay waxa ka mid ahaa
dadka aqaliyadka ama laga tirada badan yahay in xuquuqdoodii uu soo dhicin karo markii midas laga imaado siyaasadiisa arimaha dibadda u furan ee u dhahay wadanka si guud waan u furaya maxayani culayska ka taagan bariga dhexe maxaa uu xal u keenin karaa ba isleena runtii culayska bariga dhexe ka taagan culays weyn waayo oo Iran dhaqaalaheedina hoos geliyay maxay ee Iran 20 sano ugu dambeeyay waxay ku jirtay dagaalo madhab ah oo qabtay oo Iraq ay ku gashay mararka qaar oo Syria ay ku gashay oo Yemen oo xutiyinta ay taageereysay oo Lubnaan oo Hizbullah ay taageereysay dad badan waa looga dilay Iran hoggaamiyaal iyo dad caan ah oo hubki lagu leerko yaani dad khubara ku aha ayaa Iran ku baabay taas bedelkeeda ninkan wuxuu rabaa inuu isbedel siyaasada bariga dhexe uu ku rido sida qiyaaseyno inkastoo hadda electionkii wax yar mudooyin kooban ay ka soo wareegato laakiin wuxuu ku ololeynayaa waxa waaye inuu ahaa nin si qunyar socodnimo ah oo raba inuu adduunka Iran u furfuro oo ganacsiga Iran la furo oo Iran hadda billions of dollars lacag ku dhawaana ka xiran oo sababaha hubkii lagu leerka oo lagu eedeenay iyo sababo kale in ururo kale oo bariga dhexe iyo meelo ka tirsan dunida carabta ka dagaalamay taaga marka isagu wuxuu rabaa isbeddel la taaban karo in Iran shacabka Iran inuu ku rido غزة أما مكان ما إسرائيل يرهر فلسطين كدب تدبدي أكتوبر ما كان لقى صوب بلاو هل كاسو حكى سو الدجال أي إسرائيليين تم جوميستا إسرائيل وكجيستي اللي بتوين فرب بدن إن بدن إيرانيين توحي شيء كان أما يكون جبان إن إسرائيل يعني ضد الدجال يعني مر لحظان وكوش سمي إن أي ويركو قاضان وسع عادي دوني دلوقة أركي ويركو قاضان ومد وعلى أمام موضوع dadka qaar siyaasiyiintu waxay dhahayeen waxay ka soo baxday yaani shaadhow ay ku jirtay Iran ay ka soo baxday asaga dagaalkaas ama markan kasta ogno culayska guud ee bariga ka taagan ama Iran ama wadamada kale si gooni ah arintan maxaa uga qaban karnaa waa sidee karnaa runtii san islaayahay madaxweyne Mas'uud dagaal dambe oo bariga dhexe inuu gali doono uma eko maadaama qofka qunyar socdo yahay qunyar soconimada waa inaad adduunka ula dhacaamishid xeerarka caalamiga adigu ilaalinayo maxay yeelay wadanka Iran 40 sano wax gooni oo u kordhay gacanka islaamiga ee Iran oo dhaqaale ah ma jirin dadkoodu waa dad sabool ah oo yaani faqriga uu meelo sare gaaray maxay yeelay waxay dibadda ka keenaan way adag tahay maxay yeelay meel kasta cun qabateen ay jagboontii ayaa yaala marka ismalihi dagaal dibadda ah oo Iran lagu qaado Israa'il uu gali doona laakiin wuxuu raadin doonaa qaab kale oo diblomaasiyadeed oo isagu wadamo kale inuu gaashaan buur la sameeyo oo Jaynaha xiriir waaba la leeyihiin wadamo NATO kale inuu isku dayo inuu xiriir la sameeyo markii heshiiskaas uu dhaco kadib waay markii wadamada reer galbeedka loo dhawaado adeed Mustafa wadanka Iran waxa hoggaamiyay nidaamka hadda caanka aan aqaan shaqada madaxweynaha horta maxay tahay runtii shaqada madaxweynaha waa la jiifiyay banaan la joogayna banaan marna waa la wada og yahay marna lama ogo oo inta badan go'aanka ugu dambeeya waxa iska la hoggaamiyaha hoggaamiyaha guud ee Ayatollah Ali Khomeini ayaa iska leh laakiin waxyaabaha qaarkood madaxweynuhu inuu baas kareysto way fududahay laakiin shaqada ugu badan waxa waaye waa nin la keensaday oo dhabarka laga taabanayo go'aanada uu gaarayeen waa go'aana miiska la keenay ma aha go'aana asagu iskiis u qaadan karo waxa uu ku ololeeyay ama waxa shacabka reer Iran ay ku soo doorteen markaan fiirino si guud dadka waxay dhahayeen doorashada Iran waa iska maqaarsaar oo wax jirta ma ahan soo lama dhigi kara shacabka reer Iran yacni rajada ay qabeen waa inuu isbeddel lagu ka dhaco kama dhacay marba haddii wuxuu sameeyay leelo ogyahay oo dhabarka laga taabanayo waruntii taas waa la dhigi karaa oo Iran marka saba doorashada Iran waa sida Mareykanka oo kale ah waxaa Mareykanka waxa jira wax la yiraahdo electoral college golaha shuruudda ee Iran waxay yihiin electoral college waxa ugu dambeeya oo go'aan ka gaaray doorashada madaxweynaha kasto soo baxa waxa way dhabarka taabashay jirta marka laakiin shacabka Iran rabitaankooduna waa muhiim maxay yeelay Iran waxay indheeheeda u furan tahay wixii ka dhacay guuga carabta oo wadamo badan oo dictator ah oo muddo dheer xilka iska joogay in hal mar shacabku intee kacaan in hoggaamiyashii xilalka laga tuuray wixii ka dhacay yaani wadamo badan Syria iyo Libya iyo Yemen Cali Cabdalla Saalax marka Iran hoggaamiyashooda cabsiga ku qabaan in wadamada carabta ay wixii ka dhacay in Iran birito ka dhici kara maadaama muddo dheer 40 sano wax ku dhow nus qarni wax ka badan rubuc qarni wax ku dhow ee bulshadooda la haysto markaan imaano Iran waxay taageertaa urur badan oo banaanka joogo ama Ciiraaq joogan ama Syria qayb ka mid ah joogan Lubnaan ha joogan Yemen ha joogan kuwaas yaani maadaama madaxweynaha uu cusub yahay aragtahan markii lahana xogaa la isleeyay uu ka yiraa aragti bedelan yahay saameyn nooc ah ayaa dhici karta runtii saameen waxaan isleeyahay way ku dhici doontaa maxay yeelay Iran waxay ahayd region power ah oo la tartamaya Israel
إسرائيل وبري الحكوية لو ودن أود لأوراق البيت كنا إن قعنوا جنايا ودن كإيران وودن مسلم شيعي لكن هذانا باور له مركا إسبدل كاس وحكين الدونا إن إيران إسبدل في عن وكرعه وبلشيا إيران إلا جانقاتو نظام كده قاله بري كده مركا واحد ريجون كنا سامين أيواي ريجون كنا أنت بندك إيراني أنت هذا مدحنا هذا لطورتي ومدح عن سلاي وحي كيف قري دونا مستقبل كدتك إيران وحي كيف قري دونا وح برجع قبل كده حقوق مدبضن ده قال إيه هلكين إنه إسبدل وجه صبي إيه كوني دونا وما سنت أستاذ مصطفى أذن كلام هذا لنا كل كان نبت قديك ركعة عاتو كاسي وح أوها أستاذ مصطفى ورسم تم عدة وها قنيها برتع علوم تسياسة ده وحان أنت كسو كبينا فرنقير وأن كسمين الدور الشذي لوان جمعية هذا الصور عفوا كده عدد دلك إيران كدب جريدي تمني سجل كمية كنت من مدحويني هرتي إيران إبراهيم رئيسي كدور حرمذا بالله unlimited كهذه قدميس حوار سرى يقيم جبان كشوب شان يتوان دولار أو كليا أو هل unlimited data internet يكو هذا الآن كادمانين مدبلا وغشوب إيدهاب كور نمبر كحديك هل إبرهال أفرقيس